iskuulkan wuxuu noqday bahala galay uu noqon gaaday bahala galay ayuu noqon gaaday waad ka soo gaadheen runaantii aad dad maas hadan mashar axmed waxaynu ku xigeenku wuxuu dhagax dhigayaa gurigii martida oo oday halkan ka ba iminka kaga hadlay nin kastoo qulujeed meel xun la doonaya allah ka qabtaan leena magaaladan qulujeed waxaa ka dhashay madaxweynihii dimuqraadiyadda ee daahir ayaa rakay wixii kale ku ballanno ama dhismaha guriga martida la dhisayo ama wixii arrinan ku ballanana sidaasaan u fulin doonaa ee qulujeedow dee waxaan qabanno noogu eexda qabyaaduna noogu eexanina degmada qulujeed way isku duuman tahay waxaana lagu yaqaanaa inay hiil iyo hooba xukuumadda la garab joogto ayaa lagu yaqaanaa diyaar waxay u nahay oo dadkaasi diyaar u yihiin inay xukuumadda isbarbar taagaan maalinta cod ku dhacayo hadduu ilaahay ilaa ree qulujeedow saasaa u habalinno maaha soo ballankeenu islaam maaha xukuumadda inay isbarbar taagno soo maaha tii laynagu yaqaanay weey wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu muftahi ku bikaacso ishii muftahi ku bikaacso wataan iskuulkii shalay soo socotaaye waxa weeyaan gudana masiir iskuulkan wuxuu noqday bahala galeen uu noqon gaaday bahala galeen ayuu noqon gaaday waad ka soo gaadheen runaantii aad dad maas madaxweyne ku-xigeenka xisbiga kulmiya mudane saajin waxaan ku ballannay doorashadii berigi hore inuu garanayo mooyaane maalinta uu isagu codka doonayo haddii aan nahay degmada qujeed inaanan ku yar iyo ku weyn hanan codkiisa hanan aan loo kala hadhaynin ayaan ku ballannay diyaarra waanu nahay dee waan idin soo dhowaynaynaa si gamco furan iyo qalbi furan ayaan idiin soo dhowaynaynaa kulmiya la isku ogeeso maaha kulmiye miyaan diidaynaa madaxweyne miyaan soo saaray barataabkeenii ahmiyadana miyuu la joogi dowladda somalilan horta wax badan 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 bay noo qabatay tusaale ahaan kolka aan ka soo qaado saaka iskuulkii halkuu maraya waad arkaysiin iyo shaqada ka socoto hanaanada xoolaha waad aragtaan taangi biyood waad aragtaan oo halkani koonaankani waxyaana wax qabadkii u dambeeyay baan sheegay xisbigu waa xisbigii inii dhisay waxa uu guddoomiyaha degmadu ka soo sheekaynayo anigu intii aan midayna labada xanaano xoolaad ee jirjir iyo qulujeed baan ku soo darnay oo wasiirka xanaanada xooluha uu kow ka ahaa wasiir ku-xigeenku waxqabadkuna uu isdaba socona maanta mashar axmed waxaynu ku-xigeenku wuxuu dhagax dhigayaa gurigii martida oo oday halkan ka ba iminka kaga hadlayay xukuumadda kulmiye waa xukuumadda ugu run badan saajina nin ka run badani baa dhulka ma joogo ree qulujeed waxaan leenahay waa mahadsan tihiin sidaa isku caddayseen ee aada u sheegteen inuu saaji yahay ninkii halkan lahaa aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin qulujeedna waxaa lagu yaqaanaa somalilandna horey u dhistay maantana way dhisaysaa berina way dhisaysaa nin kastoo qulujeed meel xun la doonaya allah ka qabtaan leena magaaladan qulujeed waxaa ka dhashay madaxweynihii dimuqraadiyadda ee daahir ayaala kaahi iskoorka idiin xidhan waxa weeye in daahir ayaala idinka dhashay oo madaxweynihii dimuqraadiyadda ahaa maantana waxaan wadnaa madaxweynihii ictiraafka keeni lahaay oo saajina waar sanduuqa waxa weeye kulmiye codka gafin ee waxa weeye kuwa 13-ka Noofambar nin beenaalo ah iyo nin meelka laga soo dhabar taabtay iyo nin been idiin sheegaya iyo waxa weeye nin laga soo shidaalinayo meel aan dan inoo ahayn yaanu been idiin sheegin qulujeed way nasiib badan too inta badan waxaa ka soo baxa madaxda halkan waxaa ka soo baxay daahir rayaale waxaa ka soo baxay guddoomiyaha gobolka waxaa ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka bulshada axmed ku-xigeenkaasi kulmiye marka qulujeed way nasiib badan tahay dadka joogayna way nasiib badan yihiin marka waxaan rajaynayaa insha allahu kariim inaad madax badan soo saartaan aad marka uu madaxweynaha soo baxo waxa ay aad tidhaahdaan waa nagii ku dhisnay ee adiguna maanta waxaasu aanu kaaga baahannahay xisbiga kulmiye wuxuu jiray 20 sano 20-kaasna guud ahaan gobollada dalka oo dhan tuulo walba iyo deegaan walba gacantiisa way gaadhay maanta nin aan waxba qabanin oo weli la tijaabinin maxaynu ka sugi karnaa ree qulujeedow marka waxay noo ballanaa 13-ka Noofambar inaynu muxuu ahaa ugu helino xisbiga talada haya kulmiye annagu ka xukuumad ahaan dad been ballan qaada ma nihin maalintii ilaahay awooddiisa iyo dabayluhu ay ka dhaceen qulujeed anigu subaxii labaad baan soo amray hay-adda way cabbirtay qiimaynteenna oo la timiday
ساكنا وكا اسكول كي لغا شقينيو وحي كلام كوبلانو وحي كلام كوبلانو اما دسمها غريغا مرتدا لديسيو اما وحي اهيران كوبلانا سيداسا نفلين دونا قلبيغينا كوقاتا قلب الله كيس واحد كلاه واحد تقيد ديلا واحد تقيد بغالا عد باري قبورا نوارو كعي مالك سوارو كعي محمد علي مركو هالك يمدين سوار دوية من هو مال الله كيس واحد لايس كسير يايو قيوان قرتين اذي كاقري حزب كلمية وهو قرتين اذي كاقري واحد بضانا وكرانا انتي اوان تهلا والله قبري قولي قال لك هالينا رنهاتي ويجي تبالاتو من حوالك ويجي نقول قرية من حوالها نقول قرية نقول قول قرية قولي قال سوح رجالي دك دك اللوتي هيا قلت يا دو يا وحا قبلنا نقول يا حنا قبيانونا نقول يا حنينا